taraska mareekanka ee qaarada afrika ayaa xaqiiqiyay in saldhig ay ku leeyihiin gobolka lamu ee kenya ay beegsadeen kooxda al shabaab africom ayaa diiday inay sharaxaad ka bixiso khasaaraha guud ee ka dhashay wararka oo saaka qaaday ururka al shabaab wakaaladda wararka ee bi ayaa booliska ka soo xigtay in waxyeelo baaxad leh uu geystay gulufkii saaka ay qaadeen ururka al shabaab warbixinta boolisku soo saaray ayaa lagu sheegay saddex diyaarad oo nooca dagaalka oo laba ka mid ah mareykanku leeyahay midna dawladda kenya ay leedahay la burburiyey AB ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in laba diyaaradood oo nooca qumaatiga oo kacay gaadiid dagaal oo mareykanku leeyahay lagu gubay duulaankaasi amaba dagaalkaasi saldhigga la beegsaday oo lagu magacaabo Simba ayaa waxa si wada jir ah uga hawlgalay ciidamada ciirka mareykanka iyo dhigooda Kenya sanadkii hore Al-Shabaab ayaa weerartay saldhigga military ee mareykanku ku leeyahay Soomaaliya halkaas oo khasaare kala duwan uu ka dhashay weerarka xeerada Simba ayaa ku soo aadiya xilli ay bisha December 2019 ee Al-Shabaab sheegatay qarax ay ku nafwayeen 90 qof oo ka dhacay magaalada Muqdisho Mareykanka ayaa ka dib ismidaamintaasi duqeynta dhanka cirka ku kharijiyay 7 kamida Al-Shabaab ururka Al-Shabaab ayaa weerar ka fulinaya Kenya tan iyo markii ciidamada waddankaasi ay ku biireen hawlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya AMISOM